hal qof oo dhalinyaro ayaa ku dhintay mid kalena uu ku dhaawacmay magaalada Bosaaso kadib rasaas uu furay askari ka tirsan booliska Puntland booliska gobolka Bari oo dhaadan xaqiiqay ayaa sheegay in xabsiga dhigeen askari iyo falka geystay lama amniga ayaa sheegay in falkaasi ku dhacay si kadisa isla markaana dhalinyaradii dhaawacmay caafimaad oo la jeenayaan warka soo baxay booliska gobolka Bari ayaa lagu yiri booliska gobolka Bari waxay taasi la wadaagayaan ehelada iyo qaraabada ku dhintay murxuma ayaa la jaamac Umar oo askari kaga dhacday xabada waxaana sidoo kale caafimaad oo la jeenayaan soo bogsada dhaawac soo gaaray Bashaar Cali Awad oo marxuun kala socday ayuu yiri taliyaha booliska gobolka Bari Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha telefishinka SomNews TV magaalada Muqdisho.